daq raashina ho ka kooban bur bariis sokor saliid timir kana timid gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka durad goboleedka Hirshabelle mudan Israaj Sheekh Saaq ayaa loo qaybiyay ilaa 70 qoys oo ka mid ah qoysaska ka barakacay fatahaadda wabiga Shabelle oo ka geystay magaalada Baradween gaarsiinta gargaarkan qoysaskan danta yar ee fatahaaddu saameysay ayuu gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka durad goboleedka Hirshabelle waxa gaarsiiyay uu gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka durad goboleedka Hirshabelle uu soo waqishay Cabdinaasir Ibrahim Shakudu ah shaqsiga uu gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka durad goboleedka Hirshabelle uu soo waqishay ka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Siraaj Sheekh Saaq Cabdulle deeqdaas oo ugu talagalay dadka ugu daran ee saameysay fatahaadaha ku dhuftey baladweyne ee gudoomiye ku xigeenka koobaad mudane Siraaji waxa uu mudooyinkii u dambeeyay waday howlo oo ugu gurmanaya dadka ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftey magaalada fallaahi alxamdu maanta ayay suurto gashay in 70 qoys oo kamida dadka ugu nugul ee ay saameysay fatahaadaha inuu soo gaarsiiyo deeq raashina oo isugu jirta bariis, sokor iyo saliid iyo timir waa ugu mahadcelinaynaa deeqdaas sida wanaagsan ugu damqaday dadkiisa waxaan dhihi karnaa waa walaal garab u ah dadka dhibaateysan uu ku matalo siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabelle mudane waxaan leenahay waa ku mahadnaqaynaa dhammaan dadkii soo gaaray deeqdaasna waa ay ku mahadceliyeen annaga oo deeqda kaaga wakiil ahaynay waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay waxaan ka rajaynaynaa in insha Allahu Ta'ala intaan iyo ka badanba aad dadkaaga u gasho sida aad horay uga gashayba waxaan rabaa inaan baaq u diro siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Baladweyne gaar ahaan kuwa nagu matalo federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle intaba waxaan leeyahay xaaladda maanta lagu jiro waa xaalad qof kasta oo dhameer leh oo Soomaaliya jooga uu wax ka qaban karo uuna fahmi karo dhibaatada ka taagan Baladweyne waxa la yiri ninkii ka soo hora jeebkiisa waxa la yiri nin rag dheh ninka jeebka rageed ka soo horana waxa la yiri rakaroonimo dheh war haddaa dadkiina jeebkiina ka soo horweyseen oo aad bakhaylin noqoteen dadka jeebab kale inaad ka soo hortaan xitaa ma awood weysin sidoo kale inta waxa ka mahadceliyay gargaarkan uu maanta soo gaarsiiyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle qoysaskan gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladween qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka galbeedka Baladween iyo qoysaskii ka faa'iideystay deeqdan raashinka ay ka timid gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay leedahay sokor waxay leeyihiin saliid waxay leeyihiin bur waxay leeyihiin bariis iyo timir deeqdaas raashinka waxaa sadaqaystay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka ee Hirshabelle Siraaj Sheekh Saaq waxaan leenahay maanta ka gaarta waa koo wax degmada Baladweyne raashin hol la keen raashinkaas marka 70 qoys ayaa looga talagalay inay dabka ku shitaan waa koo wax raashin oo degmada Baladweyne la keen oo anaga ka degmahaan aan ka hadalno waa koo waxaan rajaynaynaa marka insha Allah walaalidankiis maadaama raashinka koobaad ee degmada Baladweyne la keeno oo maamulka degmada Baladweyne uu ka hadlo koow ay tahay mudane gudoomiye waxaan ka rajaynaynaa isbuucaan dambane maanta 70 qoys aad raashin siisay isbuucaan dambane waxaan ka rajaynaynaa 4 xaafadood ee degmada Baladweyne inaad raashin siiso Ilaahay mahadiis waayo deeqda maanta ay soo gaarsiyeen waa xilliga aan u baahnayn Ilaahay ayagana ha ka abaalmariyo insha Allahu deeqdi waan soo gaartay Ilaahay idinkii insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa mid ay mid ka qeyb badan gudoomiyaha baarlamaanka Siraaj Sheekh Saaq insha Allahu abaalkiisa Ilaahay idinkii insha Allah dunida akhira Allah ka siiyo deeq raashin ah la keenay 70 qoys ka doontay dadka keenay waxa waa Ilaahay ka abaalmariyo intaan ay kan badanba waxa way waa ugu leeyahay waana laga soo horo socdo adigana Allah ku barakee intaasan leenahay maxaan kale allahi nagu kulmi dabadeed waxaan u mahadinaynaa ninka walaalka oo deeqdana soo gaarsii gudoomiyaha baarlamaanka mudane Siraaji waxaan leenahay mahadaha ka gaarto walaa xilligan ka kore aan ka rabnay haddana waxaan ka rajaynaynaa tan itu ka fiican inuu sameeyo insha Allah taala waana ugu mahadcelinaynaa 70 qoys oo dadka ugu tabarta darana la soo gaarsiiyay insha Allah sidii gudoomiyaha odaga uu sheegay waxaan rajaynaynaa 4 xaafadood inuu ka qayb qaadan doono insha Allah taala bii bacada iyo roobka ay halakeeyeen gudoomiye ku xigeen koobaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Saaq Cabdulle deeqdaas soo jirtay bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir
dadkii mudnaan waa la siiyay haddartan waa midaas indhihiin ay qabanayaan bulshada kale ee gobolka u dhalatay ee reer Hiiraana gaar ahaan dadku abtirsay galbeedka baladweyne ama dal ha joogeena ama qurbo joog ha noqdeena ama quraac joog ha noqdeena waxaan ka codsanaynaa ummadooda inay u soo gurmadaan waxay tar karaan inay taraan gudoomiyaha ku xigeenka kubadda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Siraaj Sheekh Isaaq ayaa noqonaya masuulkii ugu horeeyay ee ka soo jeeda galbeedka baladweyne ka soo jawaaba baaqi dhawaan ee jeediyay noodayaasha dhaqanka galbeedka baladweyne Cabdi Qadir Dawud Zeeko Radio TV ga Shabeelle baladweyne